وده فرك قيبت لباده مقاحدة Four Seasons أو لغا فري حافظة بنادر أغار كاسبيتال كالكال كسورجيت كاراميل دقمدة حضن إيه قبل كبنادر مقاحدة أو كشقين ساهب عالمي أو وافقسن مقايدها الدنيا دوغو عسرسن أيا وحا كهول قليا شقالة آد لوسو عربيي وحانا أدكه ليسا عمتوين كفتفضود إيا عبيتانوك لقدسن سيدا شوار مدا سندويجكا إيا باقريسكا عنتوين كان أياء كوا فضوده أو عافي مادله دادكونا أي آدو جعليهين مامولها مقاحدة خدر محمود عبدي أو غورينكا اللي مناسبة دا أياء شيغي إن أي بدين دونان حرومها مقايدة أو لغو إيبيو عنتوين كفتفضوده ما نمرت الشرف كا إيا معامي الشرف تاليه نقلاسو غيب قشي مناسبة دا عاوة كفورينو غيب تاني لباد مقايدة فور سيسنستو aan ka furaynaa een areaada banaadir waxaan leenahay dhamaan macaamiisha sharafta leh ee ku nool gobolka banaadir iyo nawaaxigeeda soo dhawaada waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala ina barnaamijyada idin badi doono sababta cuntada aan sameeyayno waa cunto aad aan uga fikirnay caafimaad leh fudud oo qofka hadii jeer oo isticmaali karo marka waxaan leenahay soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada shaqaale tababaran oo idii heegan xilli walba ayaan ku soo dhawaaneynaa mar kale iyo mar saddexaad soo dhawaada insha Allah gudoomiyaha ganacsatada suuqa bakaaraha Xasan Xoogsade ayaa sheegay inay u hambalyeenayaan ganacsatadii maal gashatay maqaaxidan oo uu tilmaamay in shaqaabuur ay u tahay dhalinyarada magaaladana ay u tahay horumar waxaan leenahay ganacsatadii maal gashatay maqaayadaha casriga ah ee Four Seasons oo branchigoodii labaad aan furayno aad iyo aad baan u hambalyeenaynaa waa soo dhawaaneynaa waxaan leenahay hore u socda ganacsigeena iyo magaaladeena horumar bay u tahay waxayna sameeyeen wax la yiraahdo shaqo abuur oo dad badan ayay shaqo maartay siinayaan wana maqaayada casriga oo farsamada cuntadooda iyo badqabka cuntada iyo wax kasto oo caafimaadka cuntada xaggeeda oo maqaayadaha ku wanaagsan heer sare ku ah runtii maqaayadii ugu dambeeyay ama ganacsiyasha noocan casriga ah oo la furay ayay waxay ka tahay kuwa ugu sareeya oo casriga hadda la jooga ah waxaan leenahay hambalyo rugta ganacsigooda way soo dhaweynaysaa ganacsiyasha noocan oo kaleeta ah dadka dadweynahana waxaan u sheegaynaa dad cuntada caafimaadkeeda professional ku ah oo runtii caafimaadkeeda iyo dhisaymada iyo systemka turkida cunto ah oo aad iyo aad aad uga heli doontaan iyo dad xirfad sare u leh inay ku adeegaan ama ku qidmeeyaan ama cuntadaba ay ku sameeyaan ayay maqaayadan Four Seasons ay tahay ku soo dhawaada waa area brander aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo xilliban Muuse Saciid oo ka qayb galay xarig jarka xarunta labaad ee maqaaxida Four Seasons ayaa sheegay inuu ka mid yahay macaamiisheeda waxaana uu tilmaamay in maamulka maqaayadda looga baahan yahay in ay sii badiyaan xarumaheeda Four Seasons restaurant waa restaurant kii labaad kii hore wuxuu ka furaa aagga Makkah Mukarrama kana waa kii sii labaad waa restaurant anigu kulli aan ka customer baan ka ahay waxaan u sheegayaa dadka reer Muqdisho restaurant kan inuu yahay restaurant aad u fiican cunto khafiifa aad u macaan qiimo jaban waxay ku taalaa jidka digfeer waxaan mar labaad u ducaynayaa dadkan ganacsatada oo furtay oo ku dhiiraday inay wax cusub oo waddanka ku cusub oo maqaayada ku cusub ay keenaan inay ku guuleystaan faa'iidana ka helaan siina badiyaan liibaana sheekh cali oo ka mid ah maamulka shirkadda muqdisho power iyo gudoomiyaha shirkadda xadiida Cabdixakiin Ismaaciil oo iyana ka hadlay munaasabadda xarig jarka ayaa sheegay in bulshada gobolka Banaadir ay baahi weyn u qabeen in loo furo qaybtan labaad. Runtii waa soo dhaweynaynaa maqaayadan quruxda badan ee wanaagsan ee cuntada dheelitiran ee maalintii u fiican caafimaadka noo keentay. Waxaan leenahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee maal gashatay ee maskaxda iyo aqliga keenay inay ku soo kordhiyaan waddankeena cunto caafimaad qabta. oo maalintii adduunka standardkii ugu dambeeyay ah ayagana waxaan leenahay hore u socda maskax wanaagsan iyo maalgelin wanaagsan baad noo sameysan waana ka mahadcelinaynaa
waxaan noo balan four season iyo cunto caafimaad qabta oo tayo leh oo dheelitiran waxaan hambalyeynaynaa oo baarikeynaa maqaayadda cusub four season branchigeeda labaad ee laga furay banaadir area digfer street kasoo horjeedka carmel runtii waxaan leenahay allah u barakeeyo ganacsigaas ay sameeyeen oo runtii wax weyn ku soo kordhin doona magaalada horena ugu soo kordhiyey haddana aan rajaynayno eriyadan eriya looga baahnaa inay tahay waxaan leenahay hambalyo allahni barakeeyo xaaji cabdi ducaale oo ka mid ah boorka shirkadda four seasons ayaa sheegay in maqaaxidan lagu imaanayo raashin fudud dhadhan iyo caafimaadba leh xildhibaanada ugaaska madaxda degmada ganacsiga dadweynaha kulligiinba weydii mahadnaqaynaa allah idin sharfo kulligiinba waxa weeye hal qurun baan rabaa inaan laba arrimood isku taago arrinka u horreeya waxa weeye raggii suurto geliyey arrinkan cabdicasiis iyo saaxiibkay khadar iyo sheeftka iyaga shaxruur annaga waxaa caawa aad nagu aragteen oo dhadhankaasa oo wanaagsan oo heltiya kaasaad noogu imanaysaan insha allah waana idin soo dhoweynaynaa kulligiinba qaybta koowaad ee maqaaxidan ayaa ku taalla waddada maka almukarame ee magaalada muqdisho waxaana maamulka sare ee maqaaxidan four seasons uu ballan qaaday in uu daadejin doono adeegyada ay bixiso maqaaxida lana gaarsiin doono dhammaan degmooyinka gobolka banaadir iyo meelaha ka baxsan zikriya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho